بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلن تو سندا ونكسن دا وضيالي الدكين بملك استوى جوكتان رمضان كريم هل كانوا ومرقاتي تي في كسر دوادا قابت لبعض برامج كفلان قنت حقت عالمك أي نكب باللونه يا ايمانا إثوب يجارهن حتى أي وداعن سومالي ذا يا عن يا لقصة ورما يا قبل إيمانته إن هالكاسي وكب باللودي دجال iyadoo wararku ay tilmaamayaan in dagaalka uu bilowday kadib markii ciidamada canfarta ay soo qaadeen uh, weerar gaadmo ah oo uh, ay ku doonayeen inay ku waxyeeleeyaan ciidamada liw bolic ee halkaasi ku sugan waxaana la tilmaamayaa in iska caabin adag ay kala kulmeen ciidanka liw bolic taas oo keentay in dagaalka uu socdo ku dhowaad laba saacadood waxaana la sheegay in dhinacyada rasaas culus ay isku adeegsadeen iyadoo uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinacba soo kala gaaray walow dhanka canfarta ay u badan tahay maadaama iyagu weerarku ay ahaayeen ciidamada liw boolisna ay difaac kusii jireen sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka new bolis ayaa warbaahinta u sheegay in iyagu ay kasii warheleen weerarkan inuu kusoo wajahan yahay islamarkaana difaacyo ay usii galeen ee ciidankii weerarka kusoo ahaa ee canfarta ayna sii degeen agag aysan ka fileyn halkii ay markii hore ku socdeyna aysan ahayn taas oo keentay in rasaas si lama filaan ah loogu bilaabo ciidamada canfarta taas oo keentay sidoo kalena in ay ciidanka canfarta jab xooggan uu soo gaaro dibna loo riixo weli xaaladdu waxa ay tahay mid aada u kacsan iyadoo tanina ay tahay mid dhabarjab weyn ku ah heshiiskii dowladda federaalka ethoobiya ay kala dhexdhigtay labada dhinac kaas oo ka dhacay magaalada adis abaaba ee xarunta waddanka ethoobiya sidoo kalena wararku waxa ay tilmaamayaan intani ay noqon karto mid burbur u horseeda heshiiskii la gaaray dowladda ethoobiyana weli arrimahan soo noqnoqday iyo heshiisyada xabada lagu jabinayo ma aanay ka hadlin oo canfarta ay dhowr jeer sameynayaan haddii aan dib u milicsanno dagaaladii ugu dambeeyey ee labada dhinac dhex maray khasaarooyin xooggan ayaa waxaa kusoo gaaray ciidamada canfarta iyada oo ilaa iyo hadda canfartana la sheegayo in ay sugi la yihiin oo ay doonayaan mar walba in ay lag, isku dayaan inay ka aargoostaan ciidanka newbolis oo khasaarihii ugu badnaa ku dhigay ciidanka newbolis dhinaca kalena agagii lagu dagaalamay ayaa waxa ay ku waramayaan in dhaqdhaqaaq xoogan ay ka wadaan ciidanka newbolis lamana oga in iyaguna weerar ay qaadi doonaan iyo in kale hase <muchas> ahaatee daawadyaal wixii kusoo kordho wararkii iyo barnaamijyada dambe ee markhaati t v ayaan idinkugusoo gudbin doonaa haddii allaha awoodale uu raali ka noqdo markana bal aynu eegno xadka ay wadaagaan dowladaha suudaan iyo ethoobiya ayana maanta gelinkii dambe waxaa ka dhacay iska horrimaad u dhexeeyey ciidamada labada dhinac gaar ahaan ciidamo ethoobiyaan ah oo ay la socdeen maleeshiyaad amxaaro ah waxaana la sheegay inay isku dhaceen ciidamada suudaan ee ka dhow halkaas afar qof oo dhinacyadii dagaalamay ah ayaa la sheegay in goobta ay ku dhimatay iyadoo dhaawac badanna uu jiro dhinacyada dagaalamay wax war a dagaalkaasi kama aanay soo saarin hase ahaatee dowladda ethoobiya ayaa toddobaadkan iyo kii ka horreeyayba waxa ay wadeen qorshayaal ay kusoo buuxinayaan like xadka ciidamo aad u fara badan ciidamadaas oo ay ku doonayaan in ay ku difaacaan halkaasi oo ay kaga hortagaan ciidamada ee suudaan oo iyagu soo xirtay xadka waxaa jiray wadahadallo kinshaase ka dhacay oo fashil kusoo gabagaboobay wadahadalladaasina waxay u dhexeeyeen suudan ethoobiya <muchos> iyo masar dowladda ethiobiya ayay dhinacyadan ku eedeeyeen inay tahay mid aanan doonin wadahadalka in laga dhabeeyo waxaana cabsida ugu weyn ay tahay in markan uu bilowdo dagaal weyne u dhexeeya suudan iyo masar oo isgarabsanaya iyo sidoo kale dowladda ethoobiya oo dhinacah haddaba wixii kusoo kordha xiisadahan iyana ka taagan xadka suudan iyo ethoobiya daawadayaal wararka iyo barnaamijyada dambe ee markhaati t v ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha allah markana bal aynu eegno dowladda aireland ayaa kenya ku dartay liiska karantiilka dhoofayaasha qoraal ka soo baxay safaaradda aireland ku leedahay nairobi ayaa lagu sheegay in kenya lagu daray liiska dalalka uu kusii kordhayo xanuunka covid nineteen safaaraddu waxay tilmaantay in dhoofayaasha kasoo amabaxa kenya in marka ay kasoo degaan e garoomada ireland la karantiili doono muddo afar iyo toban maalmood ah go-aankaasi ayaa waxa uu dhaqan geli doonaa bishan abril shan iyo tobankeeda oo ku beegan maalinta khamiista ee soo socota iyadoo oo rakaabka ka imaanaya kenya laga doonayo inuu iska diiwaan geliyo hotelada karantiilka ka hor inta uusan u socdaalin ireland dhinaca kalena kenya waxaa horey loogu daray liiska cas ee dalalka britain iyo mareykanka muwaadiniinta maraykanka waxaa looga digay inaysan kenya u socdaalin iyadoo heerka digniinta dhanka socdaalka ee dalkaasina la gaarsiiyey heerkii afaraad ee khatarta dalka kenya waxaa aada ugu sii faafaya coronavirus iyadoo tirada guud ee dadka laga helay covid nineteen ay gaarayaan boqol lix iyo afartan kun boqol lix iyo konton qof iyadoo labo kun seddex boqol سيدات يا قف أجر يودن هل سجال يا كون شن كن لببقول يا طبعاً قف دروش أيه هيل مصر وزيرك ارمها أيه دي دلك دل كروش كسيرج لافروف اياه شيء جاي جيدان وحي لك لما حقوق ضبيها تاريخ جاء مصر وزيرك كو حو هذا الكاسي كتشي مر وشلي مدحونها مصر عبد الفتاح هالسيسي وكل كل من مجالات القاهرة iyaga oo ka wada hadlay muranka biyoxireenka ethoobiya waxa uu mar kale u xaqiijiyey masar in dowladda rushiya ay ka soo horjeedo wax kasta oo waxyeelo u ah biyaha masar ka helaan webiga niil wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay hadafka dalkiisa ee xalka muranka biyoxireenka cherd wuxuuna carabka ku adkeeyey si loo xaqiijiyo danaha dalalka masar suudan iyo ethoobiya in loo baahan yahay in wadaxaajoo deg deg ah looga gala arrintaasi kulanka gaarka ee wasiirka arrimaha dibadda ruushka uula yeeshay madaxweynaha masar waxaa kaloo ay kaga wada hadleen iskaashiga militariga ammaanka warshada nukleerka laga dhaliyo korontada ee ay ruashia ka dhisayaan masar iyo dadaalka wadajirka ah ee dib loogu soo celinayo duulimaadyada diyaaradaha ruashiya ku tegi jireen magaalooyinka sharmasheekh iyo sidoo kale hurgaada ee dalka masar dhinaca kalena wasiirka arrimaha dibadda ee dalka rushiya sergey lafrof waxa uu booqasho rasmi ah ku tegay dalka masar waxayna isaga iyo dhiggiisa masar samiix shukri si wada jir ah u qabteen shir jaraa-id oo uu diradda lagu saarayay muranka biyo xireenka ethoobiya ee cher guud ahaandaawadee inta ayaynu kusoo gabagabeyneynaa qeybta labaad barnaamijka falanqeynta xogta caalamka intaynu barnaamijkan mid lamid a ku kulmi doonno sidaas iyo nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuati